waxa dhacday magaalada laga dhan badan ee gobolka badan ciidanka gudoodey mudan qaliye ciidankii ay xukumeysay ee muwaadiniinta ahaa ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland tabasho ay fuuleen garyo gargarkay sultaan waxdeen ridhig baxday ayay ummaddii gobolkii iyo qaranka ka reer dhigay saaray xildhibaan Mustafa Cabdullaahi Khayr ayo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland oo maanta hor yimid golaha wakiilada waxa uu weydiiyay inuu faahfaahin ka bixiyo isla markaana uu raaligelin ka siinayo shacabka gobolka Baran hadal hore uga soo yeeray taliyaha ciidanka qaranka kaasi oo ahaa in ciidan halkaasii ka goostay isla markaana ka gadooday ciidanka qaranka Soomaaliland ay qaranka dhigbax ku ahaayeen waxa dhacday magaalada laga dhan Baran ee gobolka Baran ciidanka gudoodey waxa way weyn ognahay siyaasadda Soomaaliya siyaasadahan waxba deesu tuurtuuri mayno siyaasadda eryooyinka aragu isla ahaa waxa dhacday ciidanka gudoodey ciidanka qaran ka mid ahaa taliyaha ciidanka qaranku wuxuu soo fariistay oo hadlay wuxuu yidhaahay shaqiga awalba waxa weeye dhigbaxda qaranku u hayay mudan taliye ciidankii ay xukumeysay ee muwaadiniinta ahaa ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland tabasho ay fuuleen garyo gargarkay sultaan waxdeen ridhig baxday ayay ummaddii gobolkii iyo qaranka ka reer dhigay saaray baran arrinta baranay kelmadda aan ahay waxaan ka hadlay dood inta ka hadlay 300 kun iyo dheeraad ciidan beeleed ah oo aanan arag baa jiraa kuwaasina hawl baan aanu tiraa ee waxa weeyaan had daasin baan nuu sii jiray lacag gaadiidna waa nuu sii jiray hawlgallaa ka geli jiray meesh nalamay geli jiray markaanay ka tiriyaan hawl baa hay waxaan war waxa yeeshaa ila waa qoon baran ciidamada guddaanba imanaye iduguna degaankiidi weeyaan hawl kale waxa noo qabin ota ha nala gelinay degaankiidi aad mushaar ku qaadateen dee la hawl galo qabsada idugu oo la qabsada waxaa la yidhi rasaastiiyo nafsiiya raashinki rasaastiiyo raashinki iyo wixii oo dhan waa lumiisa intiba waa laga wada qaata marka laga qaataba halkaa laga dhamaata maan xumayn ishaar kamaan jirin xumana iyagoo waxaa ku xumahaysa oo waajibaadka iyo wax kastaba aan siiyey ay halkaa iga dhaqaaqaree waxaan oran lahaa kala waayey ninkaa halkaaga deegaankaaga mushaar ku qaado waxaa doonto qaado waxa hoane deegaankaaga sukaca ku hanay ee tiina tiinaagaa ka maray anigu waa maan maan Ibrahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.